wixii lagu heshiiyay saddexda qaybood oo xukuumadda koob ka tahay ay ka fili waayeen arinta Cali Saahid labada beelood ee walaalaha ayaguna Cali Saahid soo dilay sagaalada soo noqnoqotay waxaan leeyahay walaalayaal idinkuna ha noqonina sida reer Cali Saahid oo kale isu waxa weeye waan si doorkii wasaaradda arrimaha gudaha shaqeeyeen cidda filmadoon iyo waxaan abaabulaysa noocaanay hub maanta meesha oolin ma jiro filmowada waxa weeye kala hor yimaada ciidanka dagaal iyo gacan ka hadal waxa weeye aan loo nixin yaa loo naxariisan waxa weeye madaxa laga tugto anigu taageersanaa xildhibaan mursal maxamed sabeelo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada caynaba maanta la hadlay telefishinka codka bariga afrika ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay degmada ceelefweyn iyo gobolka sanaaga halkaasoo maalmihii ugu dambeeyay dagaal ku dhex marayay beelo walaalo halkaas wada degaha iyagoona ay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac maanta waa taariikhdu tahay 26/9/2023 saxaafadeedkaygana ama shirkiga jaraa'id waxaan doonayaa inaan baaq ugu diro dagaalada ka dhacay degmada ceelefweyn iyo deegaanka Cali Saahid runtii arrintaas aad iyo aad baa waxa weeyaan uga xumahay dadka ehelka ee waxa weeye deriska ee dhaleeyada ee qaraabada ee waxa weeyaan waxaana qays jaraya maalin walba runtii waa arrin aad iyo aad looga murugoodaa arrintaasina waa arrin aad iyo aad waxa weeye qaranka iyo ummadda reer Soomaalilandba dhiigbax ugu ah marka u horeysa waxaan ka tacsiinayaa intii ku geeriyootay marka labaadna waxaan waxa weeyaan u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay waxa weeye intii dhimatay u naxariisto intii dhaawacantayna Ilaahay ka kiciyo ehladoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan saadiq ka siiyo intaa kadib markaan ka horreeyo arrinta ceelefweyn oo muddo dheer soo jiitamaysay oo ku noqotay qaranka boo ku noqotay waxa weeye runtii waxa weeye waa wax laga yaqyaqsoodo caqlina maaha maanta in laba beelood oo walaalaa oo aan maanta cid aan barbardhigo idhaahdo ciddaasaa la mid ah aanay jirin sida ay isu yihiin labada beelood se isku yihiin reer Soomaaliland oo dhan reer la mid ah siday labada reer isku yihiin hadday dhaliyo tahay iyo hadday xidhiidnimo tahay waxa weeye hal faamili baan ku tilmaami karaa anigu aqoontaan u leeyahay tii waxa weeye waa nasiib darro arrintaasi muddo badan bay soo jiidantay hadal iyo maxay ahayd toy socod iyo maxay ahayd wax kasta waa la geliyay Soomaaliland cid aan hawsha ceelefweyn ka qayb gelin way yar tahay haday culimo tahay haday salaadiin tahay haday siyaasi tahay haday xukuumad tahay haday abwaan tahay cid aan arinta isku hawlin oo aan nabadinta ka qayb qaadan waxa weeye way yar tahay maanta waxa weeye hadal inaanu waxba tareen baan anigu waxa weeye aaminsanahay mursal ahaan arrinka go'aanka uu waxa weeye shalay toole barasaabka gobolka iyo maahirka degmada ceelefweyn iyo taliyihii ciidanka militariga baashe farax ay arrinta ka qaateen ayaan leeyahay halkaga dhabeeyo xukuumadda waxaan ugu boorinaynaa waxa weeye shaqadaas oo noqonaysa dhaliisha ugu weyn xukuumadda ku leh ceelefweyn xukuumadda ayaa ku dhaliilan waxaa ku dhaliilan oo kale oo iyaduna ay waxa weeye dhaliishaasi la qaba labada bilood ee waxa weeye xidhayaasha oo ahaa labada waxa weeye istiliya garxaj iyo habar jeclo oo waxa weeye 2019/2020 heshiiskii kusoo xirmay magaalada ceelefweyn oo muddo 3 sannadood ah si nabadgelyaha lagu wada joogay ceelefweyn iyo deegaanada hoos yimaada
wixii lagu heshiiyay saddexda qaybood waxa xukuumadu koob ka tahay ay ka fili waayeen maantana waxa weeye talaabo dawladnimo ah ka qaadato baan leeyahay wixii waxa weeye heshiiskii halka ka dhacay xilligaas ee labada beerood iyaga waxa weeye seeska u ahaayeenna wixii lagu heshiiyay hal la fuliyo oo magihii iyo dadkii dhaawacyada ahaa ee waxa weeyaan halka wixii laga heshiiyay waxa weeye hal la fuliyo baan leeyahay oo dawladdu ha fuliso wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu arrintaa waxa weeyaan way ka seexdeen dalkuna waxa weeye dhibaatooyinka soo noqnoqon iyo shaqaaqooyinkaasi waa jilaac ka yimi wasaaraddii arrimaha gudaha oo waajibaadkeedii iyo awoodaheedii ay lahayd ay meesha ka baxeen oo maalin walba waxa weeyaan laba bilood oo aan isu turayn oo qaranka u turayn waxa weeyaan baryo iyo maxay ahaytooy suba salax maxa weeye maxay ahaytooy lagu sabaalaynayo war maanta arrinta cilif weyn uma baahna sabaalo iyo hadal waxay u baahan tahay gacad dowladnimo oo wax lagaga qabtaa bay u baahan tahay waxay u baahan tahay agoomihii iyo dadkii wax ku kala maqnaayeen oo la kala bogsiiyo oo wuxoodii waxa weeye la kala siiyo si nabaddu ay sal u yeelato oo u dhigato waxa weeye muddada saddex sannadood ah haddii meeshaan nabadgelyo laga doonayo weliba dowladdu ka doonayso waxa weeyaan way ka shaqayn lahayd oo beelihii wixii waxa weeye beelaha habar jecle iyo galxajid wixii ay waxa weeyaan arrintaa kaga aadanaa baa wasaaradda arrimaha guduhu fulin lahayd oo ka shaqaysiin lahayd waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye wixii dhacay dhece wixii gaabisa ahee wasaaradda iyo dowladda ka yimina ka yimaadee kana jow maantaad nooshahay wuuri maanta waxa weeye loo wada joogaaye ama wiirta adag waxa weeye kasoo yeedhiyay barasaabka gobolka sanaag iyo maxay ahaytooy taliyihii hogaaminaya ciidamada militariga baashifanax iyo maayirka cilif weyn iyo mas-uuliyiintii kale ee deegaanka waxa weeye warbaahintooda aan daawanayay shalay ayaan soo dhoweynayaa go-aanka waxa leeyahay halagaga dhabeeyo dadkana hubka dhigis ha lagu sameeyo ilahana waxaan leeyahay war u dhigan nugulaada ummadiinna iyadoo maanta qaranku oo waxa weeyaan khasaarihii ku dhacay aa ogtihiin oo waxa weeyaan maanta ay ciidamadii somalilan oog fadhiyaan oo ay cadow iskulaalayaan inaa waxa weeye idinku maanta hubkii qaranka lagu difaaci lahaa idinku soo adeegsataan oo guryihii oo waxa weeyaan laba walaalaayo ama habrwaaga ama ilmaabtiah tignikay laysoo adeegsado iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo idiin nasiib daran leeyahay war dagaal beelood oo waxa weeye reerna reer kama adkaan karo ma jirto laba reer oo soomaaliyeed oo isdilay oo reer meesha laga saaray intaa hadhow idinkoo waxa weeyaan ma duurmay oo meeshii ka baxay ay heshiin lahaydeen maanta waxa weeye tashada oo u dhegan nuglaada awaamiirta ka soo baxaya mas-uuliyiinta dowladda iyo dowladdaba oo waxa weeyaan qabsooma oo caqligu ha shaqeeya baan leeyahay waxaan kaloo iyana aan baaq nabadgelyo u dirayaa oo kaga faa'idaysanaya iyana halkan arrinta cali saahid labada bilood ee walaalaha iyaguna cali saahid isku dilay shaqaaqooda soo noqnoqotay waxaan leeyahay walaalayaal idinkuna ha noqonina sida reer cilif weyn oo kale idinku arrintiinu markii ay dhacday si wanaagsan baa waxa weeye ka yeesheen waa isaga timaadeen waana ka heshiiseen ciddii waxa weeye heshiisyadii jabisay wax ka soo celisay waxaan leeyahay dee ciddii xidhaaha u ahayd arrinta waxa weeye ha laga xisaabtamo oo wixii dhacay markii hore dhacay wixii maanta dhowa dhacayba yaan waxba lagu darin baan leeyahay cabdiraxmaan mushaale wararka telefishinka codka bariga afrika masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل صوحي لي نمبر كقابن 121